doorashada xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoona la doortay wax ka badan 3 meelood tirada xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa shaashadda ka baxay xubno badan oo la saadaalinaya inay soo laaban doonaan, kuwaas oo badankooda ku jiray baarlamaankii 10-aad. Dadka la waaye waxaa ku jira saaxiibo aad ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, walow aan la ogeyn waxyaabaha sababay guuldarrada soo wajahday xildhibaanadaasi. Barofeesar Maxamed Cumar Dalxa oo waayihii dambe la arkayay isagoo ka dhex muuqday taageerayaasha madaxweyne Farmaajo maalmo ka hor waxa uu iska dhex waayay liiska soo baxay, waxaana beddelkiisa lagu soo daray xildhibaan cusub. Dalxa ayaa 20 sano kursiga baarlamaanka uu ku fadhiyo ku matalayay beeshiisa, waxaas uu ka mid ahaa siyaasiyiinta qabay rajada badan ee soo laabashadooda maadaama uu ahaa taageero weyn oo Villa Soomaaliya ah. Dalxa oo keliya ma ahan xubnaha uu kursigooda u difaaci waayey madaxweyne Farmaajo, waxa uu sidoo kale xabadka u garaacan waayey Ibraahim Isaaq Yarow iyo Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey oo ay wax badan isla xeerin jireen marka laga hadlayo go'aanada nabad iyo nolol. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay ku caawin weyday in kursigiisii isna uu difaacdo sanadkan, sidaasna looga reebo sida ay sheegayaan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ku meel ah wasiirka. Dagaalka baarlamaanka ee kuraastiisa isha lagu wada hayo ka sukow waxaa jira inay soo baxayaan xoga tilmaamaya in labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay is-eegid gaar ah ku hayaan xubnaha la soo saarayo. Inkastoo doorashada horey loogu baaqay in loo daayo ergada iyo beelaha kuraasta leh, haddana sida muuqata waxaa la dareemayaa in gacan dugaalaysi madaxda dowlad goboleedada iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay sameynayaan kuraas gaar ahna ay soo saarteen xildhibaanada soo baxay. Hardanka siyaasadka ciyaarka ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa horey loo sii ogaa xilli khilaaf aan xalkiisa la ogeyn meesha uu ku dambeeyey weli uu taagan yahay, waxaana labada dhinac mar waliba guusha heli kara cidda ku sarreysa xisaabta siyaasadda ee laga shaqeynayo. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Xaaji Abuukar Carab iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qudhooda waxay wajahayaan culaysyo la saaray oo ah in ay waayi karaan kuraastooda golaha shacabka oo dad kale ayuu Villa Soomaaliya la doonayaa inuu u xiro kuraastaasi. Labadan wasiir iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo isna ah wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa saaxiibo aad u dhow ula ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana macquul ah in laga waayo baarlamaanka 12-aad. Sidoo kale kuraasta qaar ee taal Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug waxaa damac uu kaga jira xubno aad ugu dhow madaxtooyada, waxaase ayana jira murashixiin madaxweyne oo deegaanadaasi kuraas badan ka soo helay, kuwaas uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cumar Lakiman, warbaahinta Nation, Muqdisho.